aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada hadal qadka telefoonka ah la yeeshay hoggaamiyaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Itoobiya ka wadaan maalmihii dambe gobolka Gado ee xuduudda la leh dalka Itoobiya sida laga soo xigtay xubna ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku canaantay madaxweynaha Jubaland in maamulkiisu uusan ilaa hadda qaadin wax tallaabo oo looga hortagayo dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee Itoobiya ay ka wado deegaanada maamulkaasi af iyo adin toona Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiib dhow yihiin hoggaamiyaha maamulka Jubaland ayaa sidoo kale u sheegay in Axmed Madobe hadda loo arko ama laga aaminsan yahay inuu raalli ka yahay ficilada Itoobiya ee xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed maadaama maamulkiisu dhagaha ka sii daystay waxyaabaha ay toddobaadyadii dambe ka samaynaysay gobolka Gado Ra'iisul wasaaraha waddanka ayaana sharaxaad dheer ka siiyay madaxweynaha Jubaland damaca Itoobiya oo xilligani u soo dhardhigatay qaadashada qayb ka mid ah badaha iyo biriga waddanka Soomaaliya taasoo uu sheegay in dowladdiisu ay u dejisay siyaasad midaysan oo looga hortagayo bahalnimada Itoobiya si aanay ugu suura gelin inay qaadato taaka ka mid ah badda iyo biriga Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa xasuusiyay madaxweynaha Jubaland in hadda far weyn ay ku godan tahay isla markaana uu ku weyn karo sumcadda uu ku dhex leeyahay dadka Soomaaliyeed haddii aanu ka dhiidhin ficilada xadgudubka ah ee Itoobiya ay haatan ka samaynayso qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyadoo dhinaca kale heshiis sharci darro ah u saxiixatay sidii ay u boobi lahayd qayb ka mid ah biyaha waddanka isku dayadii ugu dambeeyay ee la doonayay in xal looga gaaro xiisadda gobolka Geeska Afrika isagoo u sheegay in Itoobiya ay af cad ku sheegtay in aanay marnaba ka laaban doonin isafgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay Muuse Biixi go'aankeeduna uu yahay qaadashada qayb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed Ra'iisul wasaaraha ayaana gabagabadii kula taliyay madaxweynaha Jubaland inuu qaado tallaabooyin degdeg ah oo kaga hortagayo ama kaga dhiidhinayo ficilada Itoobiya ay ka wada gudaha dalka gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Jubaland ee xuduudda la leh Itoobiya waxaana si gaar ah loo xusay in ra'iisul wasaaruhu ka dalbaday in Jubaland ay soo saarto war rasmi ah oo ay kaga hor imaanayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo ciidamada sida sharci darrada ah ugu soo qulqulaya gobolka Gado tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dawladda Itoobiya ay tan iyo markii heshiiska difaaca uu dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Masar ciidankii ugu badnaa iyo hub culusba ay keentay deegaanada xuduudda la leh gobolka Gado iyadoo qaybo ka mid ah ciidamadaasina ay gudaha u soo galeen gobolkaasi Gado ee koonfurta waddanka Soomaaliya isla markaana ay la wareegeen garoomo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha gobolkaasi iyadoo dhaqdhaqaaqa sidaas u ballaaran Itoobiya ay ka wado gobolka Gado maamulka Jubaland ayaan jidho ka oran taasi waxaana dad badan ay u fahmeen in Axmed Madobe uu raalli ka yahay ciidamada ay soo gelinayso deegaanada maamulkaasi Jubaland hase ahaatee madaxweynaha Jubaland waxa uu horay ugu gacan sayray dalab ay u soo gudbiyeen saraakiilka socotay sirdoonka dalka Itoobiya kuwaasoo ka dalbaday in maamulkiisu si cad kaga hor yimaado in ciidamada Masar aan la keenin deegaanada maamulka Jubaland ee xuduudda la leh Itoobiya waxana xilligaas uu sheegay madaxweynaha Jubaland saraakiisha sirdoonka ee Abiy Axmed in go'aankaasi ay leedahay dawladda Soomaaliya halka ay geynayso ciidamada ka socda dalka Masar laakiin taasi aanu isagu wax shaqo ah ku lahayn
xukuumadda abi axmed ayaa si weyn uga dagaalamaysaa in ciidamada ka socda waddanka masar ay yimaadaan deegaanada maamulka jubbaland iyo gobolka xuduudda la leh ee gedo taasoo ay ku tilmaamtay mid khatar weyn ku noqonaysa amniga qaranka ee waddanka itoobiya waa hagaag somaliland ayaa dib ula soo laabatay haamihii shidaalka ee barbara iyadoo shirikada tarafikura ee maamulaysayna u qabatay inay saacado kooban kaga baxda gudaha somaliland xukuumadda madaxweyne muuse biixi ayaa khilaaf muddo soo jiitamayay kadib waxay dib ula soo wareegtay gacan ku haynta haamaha shidaalka ee magaalada barbara oo ay maamulaysay shirikada tarafikura oo laga leeyahay waddanka singabor taasoo heshiis horay ula gashay somaliland ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in xukuumadda somaliland ay amar ku siisay sidoo kale shirikada iyo shaqaalaheeda inay somaliland kaga baxdo 72 saacadood sidoo kalena waxaa lagala wareegay dhammaan agabkii iyo hantidii shirikadaasi khilaafkani sababay in bannaanka la dhigo shirikada maamulaysay haamaha shidaalka ee barbara ayaa salka ku haya arrimaha sicirka qiimaha shidaalka oo shirikadu ay cirka geysay xukuumadduna marar badan ay ku amartay inay hoos u dhigto iyadoo somaliland halkii litir ee batroolka uu gaaray $1.75 waxaana qaar ka mid a shacabka ay ku qasbanaadeen inay gaadiidka iska dhigaan shirikadani laga leeyahay singabor ayaa heshiis ay la gashay somaliland waxay kula wareegtay sanadkii 2019kii maamulka haamaha shidaalka ee barbara waxaana shirikadaasi saami ku lahaa qoyska madaxweyne biixi gaar ahaanna wiilkiisa maxamed waxaana xoguhu ay sidoo kale tibaaxayaan in wiilka madaxweyne biixi uu rabo inuu awood kula wareego hantida shirikada ee taalla magaalada hargeysa tallaabadani somaliland lagaga saaray shirikada ayaa bulshadu soo dhowaynaysaa hadalhaynta taagan ayaana sidoo kale tilmaamaysaa in shirikadu ay somaliland dacwad kaga furayso dalka ingiriiska maadaama uu somaliland iyo shirikada tarafikura heshiiskooda ay u dhexaysay shirikada arrimaha sharciga fududaysa oo fadhigeedu uu yahay dalka ingiriiska waxaa la eegayaa inuu fulo amarka somaliland ku bixisay in shirikada oo dalal badan oo dunida ah ka shaqaysa ay ka baxda gudaha somaliland sidoo kale waxaa loo diiday inay qaadato wax qalab ah iyo hantidii ka taallay haamaha shidaalka